habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa raadiyaha iyo TV-ga City waxaan ahay guux qodobada ugu waaweyn ee aan idin haynaa waxa kamida baarlamaanka Hirshabelle oo 45 maalmood siiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle tababar jowhar loogu soo gabagabeeyay qaar kamida beeraleyda degmada Mahada iyo Shabeellada dhexe dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo qarka u saaran inay dagaalamaan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wado interlog ah oo dhaxmarta degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir amarro la dul dhigay gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Kismaayo ee Jubbaland madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo deeq xoolaha ugu deeqay laamaha amniga ee ka howlgala Baydhabo ra'iisul wasaare Roble iyo saraakiil ciidan oo ka qayb galay aas loo sameeyay saraakiil ku dhimatay weerarkii ka dhacay Gaalkacyo iyo xubno ka socday wasaaradaha cadaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo kormeer ku sameeyay xabsiyada magaalada Baydhabo qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin kugu haynaa wararka raadiyaha iyo TV-ga City markana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan 19ka December sanada 2020 sabti ayaa si hooyaneysa xad ayaa la sugayaa aynu ku bilaabno saraakiil ku geeriyootay weerar ka dhacay Gaalkacyo ayaa aas qaran loogu sameeyay halkaasi waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hoggaanka ugu sarreeya ciidamada militariga kuwa booliska iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada aynu ka horeyno taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed General Odwa Yusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in dhammaan dusha ay saaranayaan deymihii lagu lahaa saraakiisha weerarkaasi ku geeriyootay maanta hadal badan oo ma furno ciidamada qalabka sida hadaan nahay waxaa noo yaala waajib gaar ah oo ah inay nimanka cadawga ah ummada Soomaaliyeed hal door koor ayagoon kala soocayn sida macna darada ah dhigooda u daadinaya oo sida joogtada ah runtii ummada Soomaaliya qalbiyadooda xanuunka u dareensiinaya waajibka ay leeyihiin inaan ka oofino hadii Ilaahay ogolaado waana u qorshey doonaa hadii Ilaahay yiraahdo wax ay muxuu ahaa ii sheegay ay dabcan ay xusiistaan ayagana hadii Ilaahay ogolaado mas-uuliyiinta ka hadashay aaskaasi loo sameeyay saraakiisha weerarka ku geeriyootay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor bulshada deegaanada iyo degmooyinka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Mudug ayaa waxa ugu baaqay in ay meel uga soo jeestaan sugidda amniga waxa uu sheegayaa in dhammaan muhiim ay tahay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada inay ka qayb qaataan la shaqeynta ciidamada amniga inaysan xaq darro joogteynta xaq darradaas inaan sii socodoonin dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inaan u midowno halka cadow oon leenahay oo ah argagixisada diin la'aanta ku xalaalaysatay dadka dhiiggooda meel uusan wada jeesanno waa in yar oo qowlaysato ah iyo inay lumiyeen intaas insha allah inaan usoo jeesanno gacanta isu qabsanno guushana ka xaqiijinno jidkii ay walaalaheenna mujaahidiinta halkaas qaraxa shar ay kula beegsan ay mareen inaan inteena kale ku shaqeyno oon marno ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya oo isaguna ka qayb galay aaskan loo sameeyay saraakiishan weerarka ku geeriyootay ayaa waxa uu tacsi u diray dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen saraakiishan ku geeriyootay weerar ka dhacay magaalada Gaalkacyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waa maalin madow oo mugdi ah oo aan ku weynay rag halyeeye ah oo ciidanka qaranka soomaaliyeed ahaa gacan xaq daranna ay ku dishay insha allah intan noolahay inta iga dambaysaba waxaan leeyahay marnaba kama harayno inaan u aarno walaalahayaga ee halkan ku shahiiday maanta cadowgaas banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed kana hor yimid diinta kana hor yimid xaqa iyagana insha allah gacanteenna ayaan ku suulin doonaa markastana xaqa ayaa dambayn doona xaqa ayaa guuleysto hadduu ilaahay subxaanahu watacaala idmo wixii halkan walaalkay qoorqoor iyo madaxda kale ay sheegeen wixii deynta ah waa bixinaynaa insha allah intaan noolahay inta iga dambaysana dadka agoonta waa ka warhaynaynaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo waxaan leeyahay in ducayno ilaahay jannatul firdaws ha siiyo qabrigoodana ilaahay ha waasiciyo walaalahayaga insha allah insha allah guulan ku dambayn doonaa annagana waa daba soconnaa insha allah meesha u socdaan way nooga horeeyaan annagana waa dabagelinaa insha allah tababar ayaa magaalada Jowhar ee xaruntan gobolka Shabeellada dhexe loogu soo gabagabeeyay qaar ka mid ah beeraleyda degmada Mahadaay ee gobolkan Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa warkan eegaya
kulan lagu hadlayay ka hortaga iyo buufinta anyaxa ay soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah beeraleyda degmada Mahaday oo loo qabtay tababarkan ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iideysteen muddada halka maalin ah uu socday tababarkan. Waa kana mid ka mid ah dadkii ka qayb galay oo halka ka hadlay. Kasoo qaad waxaa jira fatahaad, dhibaatooyin badan, dad badan ee barakacay, dad badan ee guryahooda ku hoyeen, teendhooyin loo dhisay burqumaal ahay, baco lagula wareego xaafadaha, dadkii xoogaa dhaamay ee lagu quudiyo. Hase ahaatee waxaan haddana codsanaynaa in intii awooda tan sidii naloo tuso kale naloo kaga kaalmay haddana taasan codsanaynaa. Gudoomiyaha degmada Mahaday Axmed Xuseen Afrax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ahna kusimaha wasiirka Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iideystaan tababarkani. Waxaa dhanka kale ay ka hadleen saameynta uu bulshada ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa lagu dhex lugay karaa, kor waa la iska mari karaa, markii qoryaha sidaa u taagan, marka si ay biyo ku maraan meesha waa cariiri. Marka Mahaday iyo wixii ilaa loo gaaro eji ama Hurway waa cabursan yahay. Labada guudu u jeca problemkaasna waa jiryaa, waana nagu soo noqnoqotay oo ilaa 3 sano Mahaday qof degani dalag soo ma goosa. Waa gara kartaa dhibaatada intaas la eg, qof shacaba oo muruqmaalahay oo beer ku noolahay ama xoolo ku noolahay dhibaatada ay ugu geysan karto waa wax muuqda. Marka wixii naloonkeenna waa ka mahadcelinaynaa, wixii noo dhimana waa insha allahu dadaalaan isu weynaa. Wasaaradda beeraha waxaan ka codsanaynaa inay dadaalkooda la mallaabaan. Waxa kaloo aan yacni si u dul istaagaynaa oon uga waramaynaa biyo xireenka sabuun. Buundadaas waa xiran yahay biyuhu meelihii ay kasoo bixi lahayeen oo dhan waa xiran yahay, wasaq badanaa ku jirto, qoryo badanaa xayiray. Waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Wasaaradda ay ku lahayd degmada Jawhar tababarkaasi oo si fiican u dhacay aad ayaan ugu mahadcelinayaa macalinkii tababaray iyo dadkii kasoo qayb galay iyo maamulka degmada Mahaday. Intaa kadib waxaan ayax loogu hortagayo wuxuu nagu soo gaaray, waxaan soo gaarsiisay wasaaradda beeraha ee federaalka ah. Wuxuu ahaa dalabkeenii qorshihii emergency-ga ahaa gaabiska badan ee ka dhacay 10 degmo ee Hirshabeelle ka kooban tahay sidii lagu gaarsiin lahaa. Waxay tahay sababtaasi tasiilaadkoon jirin dhaqaale darro darteed. Waxaan isleeyahay waa laba degmo ugu dambeysa degmada Mahaday oo maanta aan ku wareejinay tababarna aan siinay iyo degmada Jalalaqsi oo aan weli gaarin. Sababta ay ku gaari weysan waxay tahay gaadiid xumo, wixii loogu talagalay beled weyn ayay yaaliin. Sidii lagu gaarsiin lahaa ayaan weli la tacaalaynaa. Inta kale dhammaan 9 degmo oo degmadan ugu dambeyso maanta ayaa degmada ugu dambeysa ku wareejinay, waana wada howlgaleen. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Barnaamijkan daawadani sun waaye, suntuna waxaa loogu talagalay in wax loogu hortago, marna waa dhibaato. Dadku haddaan la barin sida loo isticmaalayo waxay qabtaan iska dhaafa naftooda ayaa khatar galayso. Waxaa kaloo leeyahay macaawino maaha oo tii la kala qaadan jiray. Tani waxaa loogu talagalay maamulada degmooyinka iyo kuwa gobollada iyo shacabka. Waxaan u sheegaa wixii loogu talagalay in lagu qabto, maaha macaawinada la kala qaadan jiray. Waa wax lagu xisaabtamayo, waa wax lagu badbaadinayo dalagii beeraha iyo daaqsinkii Hirshabeelle dhammaan. Siday tahay in loogu shaqeeyana waa faraynaa. Midda labaad, degmada Mahaday masiibo kale ayaa ka jirtay oo fatahaada. Waxaan u mahadcelinaa guddiga hadda gurmadka Mahaday ismagacaabay. Dadaalka ay wadaan waa in la garab istaagaa. Xalkii Mahaday wuxuu ku jiraa badbaadadiisa iyo kahortaga fatahaaduhu. Markaan dhan kasta ka baarnay sida maamulka degmada noo sheegeen in wax laga qabto kanaalkii sabuun. Qaybo fara badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qaybo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa waxaa ku habsaday anyax farba'aan u geystay dalagyadii ay beerteen beeraleyda gobolada oo anyaxaasi ku degtay. Zakariya Cismaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish iyo qaar ka mid ah ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay waddo interloga oo dhexmarta degmada warta nabadda ee gobolka Banaadir ay ka dhagax dhigeen halkaasi. Waddadan
ayaa waxa isku xirtaa wadooyin dhowr ah oo muhiim ah isla markaana ka tirsan gobolka Banaadir. Abuukar Cali Maxamed ayaa warkan eegaya. Oo cabirkeedu uu yahay 960 mitir oo isku abaabuleen shacabka degmada degan qaasatan labadan waax ee Barwaaqo iyo Horseed ama waax waa wado isku xirta wadooyinka sadan iyo wadnaha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa dhagax dhigay waana wado dhexmarta degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir. Seynab Maxamuud Warsame Xabsi gudoomiyaha degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir ayaa dhagax dhiga kadib la hadashay warbaahinta. Wadadan interlooga ah ee aad aragto oo cabirkeedu uu yahay 960 mitir oo isku abaabuleen shacabka degmada degan qaasatan labadan waax ee Barwaaqo iyo Horseed ama waaxda saddexaad iyo waaxda afaraad xaafadaheeda Maxamuud Xarbi iyo Furayaasha oo run ahaantii mudan gudoomiye shacabku waxa waaye haddii is abaabulaan wax badan way qaban karaan. Maantayaana waxay maxaa la yiraahdaa ay noogu filan tusaale $1 oo ka imaaday jeeb kale laguma sameyn doono halkan deegaankaana dhisi doona guri walba ayaga gudi sameystay oo iska aruurinaya lacag muddo 7 bilood ay socotay hawshan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa bulshada degmada Warta Nabada ugu baaqay in ay ilaalsadaan wadada. Waxa uuna sheegay in dalka xilligaani uu ka baxay xilli wadada wax lagu dhaxgubo. Waxa uuna sheegay xilligaani dalka in uu marayo in doorasho la jecleysan karo la gaarsiiyay. Waxaan aragnaa kuwa wax magaratayaal ah oo aan damiir lahayn wadooyinkii laamiga ahaa ee burburkii kadib shalay iyo daraad la dhisay kuwa taayare ku gubay. Laamigu waa dhalaalayaa, waad ogtihiin haddii taayar ama dab loo dhaweeyo. Marka kaliya waxay ka fikirayaan maslaxad shaqsi ah oo aad u hooseysa oo runtii aanu u cuntami karin ama aanu cuntamaynin bulshada Soomaaliya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, haddii wadada aad dhisataan ama la idiin dhiso waxaa loo baahan yahay inaad adinka difaacataan. Siyaasadda Soomaaliya way ka soo gudubtay in wadankaaga la gubo, way ka soo gudubtay in wadankaaga la burburiyo. Waxa ay joogtaa qof iyo cod iyo sanduuq gudihiisa uu muuqdo ayaa la soo gaarsiiyey. Arrintaas walaalayaal wax iska yimid ma aha, dadaal badan ayaa loo soo walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin, haddii wadada aad dhisataan ama la idiin dhiso waxaa loo baahan yahay inaad adinka difaacataan. Siyaasadda Soomaaliya way ka soo gudubtay in wadankaaga la gubo, way ka soo gudubtay in wadankaaga la burburiyo. Waxa ay joogtaa qof iyo cod iyo sanduuq gudihiisa uu muuqdo ayaa la soo gaarsiiyey. Arrintaas walaalayaal wax iska yimid ma aha, dadaal badan ayaa loo soo galay, goobo badan baa loo soo fadhiistay. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyo TV City, magaalada Jowhar. Magaaladan Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maanta ka dhacay kulanka baarlamaanka dowlad goboleedkan ee Shabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka iyo inta badan xildhibaanada ayaana ka qayb galay, waxaana looga hadlayay ajendiyaal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen muddo kordhinta. Markaasi uu codsaday madaxweynaha dowlad goboleedkan ee Shabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo ah in muddo kordhin loo sameeyo xilliga lagu soo magacaabayo golaha wasiirada. Haddaba xildhibaanada ayaa waxay iyagu ka doodeen muddo kordhintan uu dalbaday madaxweynaha islamarkaana ay u sameeyeen, waxaana xildhibaanadu ay u codeeyeen ama cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen in muddo 45 cisho ah uu ku soo magacaabi karo madaxweynuhu. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka qayb galay kulankan ayaa soo dhaweeyey muddo kordhintan uu soo dalbaday madaxweynaha.
مدة كورنينتا مدحوينها وعطضي آدي آد بارنتي أنا وتاجرية إنك عن القصي شغلة عروس واجبات كاس عروس سلوه له دولة مك هي ميسان له محمد لنا اللي بنا ده واسك دويين مدة كورنينتا حكومة ده واسكوا فحصنا هاي وحنا لقاطي اللي بنا ده يديهرة مدة جدول كا أنا دي أنا وحير كدر صدق جدول كا وحنا جيدا صدق وفي عن firaaqadan ay ku jirto inay taasi gudoonka u soo diyaari in maalinta sabtida uu baarlamaanka kulmo maalinta axadna gudiyada ay kulmaan maalinta labaad ee baarlamaanka laga dhigo maalinta isniinta ah maalinta labaad ee gudiyadana laga dhigo maalinta talaadada ah maalinta arbacadana laga dhigo maalinta gudiyada joogtada ah si ay u soo saaraan ajandihi maalinta sabtida lagu dhaqaaqi lahaa marka shaqada in lagu soo koobo shantaas maalmood maalin dhaaf macnaha in sabtida ay kulmaan ama ay shiraan baarlamaanka maalinta axadna ay shiraan gudiyada maalinta isniinta ay shiraan baarlamaanka maalinta talaadana ay shiraan gudiyada in aqbalahaas la xaliyo kadibna xukuumad uu soo dhiso waan ugu mahadcelinayaa oo baarlamaankii uu ku codsaday codsigaas waxaan la qabaa xildhibaanadii hore 45 cisho in la siiyo oo aan hadal aan laga gelin taas waxaan ugu gudbaa taas tan xuquuqda ah xildhibaanadii soo gudbiyay horta awalan waa maadcelinaya ayagana maadaama ay noo shaqeeyeen muddo kordhinta xukuumadda waa isku waafaqsanahay waxaan la qaatay xildhibaanadii hore midda jadwalka aan hadii aan wax yar ku darsado jadwalka waxaan u jeedaa sida ugu fiican firaaqadan ay ku jirto inay taasi gudoonka u soo diyaari marka waxaan jeclaan lahaa inaan isla qaadano taasan ku dari lahaa tan madaxweynaha hadaa ka bilaabo waxaan qabaa sida la soo sheegay waa sharci codsigiya siduu yahay in loo fuliyo balse xeerka loo eego xeerka inuu 30 maalmood digaan u malaynayo haddaana qaldaneen in xeerka loo fiiriyo wuxuu dhigaayo oo xeerka lagu daboqo loona kordhiyo codsiga uu soo jeediyey taas intaas ayaa rabaan ku soo koobo midda kale oo shaqada la soo jeediyey aniga aad ila quruxsan tahay waana soo dhaweynayaa waxaa loo codeeyey codsigii noo yimid madaxweynaha oo ahaa muddo kordhin si uu soo dhiso gala wasiirada xildhibaanada howlka joogay waa 4 bilood waxaa ogolaaday oo gacanta u taagay in madaxweynaha la siiyo muddo kordhintaas 4 bilood xildhibaan wax ka aamusay ma jiraan xildhibaan diiday ma jiro sidaas bayna ansax ku tahay insha allah madaxweynaha sidaas bayna ansax ku tahay oo jadwalkeena sidaas uu ahaan doona waana mahadsantihiin shaqo fiican baad qabateen banaadir aan dib ugu laabano dagaal ayaa ka dhacay degmada kaaraan ee gobolkaasi banaadir waxaa dagaalka markaasi uu dhexmaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya hase yeeshee u hubeysan qaab maleeshiyada warar hoose oo ay helayso idaacadda City iyo sidoo kale TV-gaba waxay sheegayaan in dhulka ay isku haystaan qayb ka mid ah saraakiishan ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qasaarooyin kala duwan ayaa jira oo dhimasho iyo dhaabac ah. Inta la xaqiijiyo wararkan aynu ka helino, waxay sheegayaan in la iyo 10 qofood inay geeriyoodeen tiro intaa ka badan dhaawacyo kala duwan ay soo gaartay islamarkaana loola cararay xarumaha caafimaad ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaalka ayaa waxaa durbaba dhexgalay odayaasha labada dhinac ee saraakiisha markaasi dhulalka isku haysta waxaana socota waanwaan. Wixii ku soo kordhana barnaamijyadeena wararkeena soo aadan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi qadiro. Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay digniino ku aadan in ay Kenya abaabul ciidan ka wado deegaanada xuduudda la ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warqad ka soo baxday xukuumadda dalka ayaa waxaa lagu yiri sidan:
dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay si dhow ula socotaa abaabulka military ee dowladda Kenya maalmahan ka wado aaga Mandera iyadoo hubeynaysa jabhad si sharci darro ah dalkeeda ugu marti gelisay si xasilooni darro loogu abuuro gudaha Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ogtahay in ciidamada Kenya ay hub iyo maleeshiyaad ba ku soo daad gureysay magaalada Mandera si duulaan loogu soo qaado magaalada Beled Xaabo iyo saldhigyada ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee aagaasi ku yaala dowladda Soomaaliya waxay uga digaysaa dowladda Kenya ficilada guracan ee ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika waxay markale ku celinaysaa in Kenya ay ka fiirsato faragelinta qaabani ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya oo ay ka dhalan karto xasilooni darro saameyn ku yeelata amniga gobolka dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabo kasta oo ay ku xaqiijinayso madaxbannaanideeda siyaasadeed wadajirkeeda dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isla markaana looga hadlayay ciidamo la sheegay in dowladda Kenya ay ku soo daad gureynayso magaalada Mandera ee xuduuda la ah Soomaaliya Kenya ayaa xilligan waxaa Soomaaliya uga sugan ciidamo aad u fara badan kuwaasi oo qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee midowga Afrika ee AMISOM hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa kol hore waxa ay sheegtay in ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM ay faarujiyeen saldhigyo qaar ee ku yaala Beled Xaabo iyo deegaanada xuduuda la ah waddankaasi Kenya oo ay ku sugnaayeen inta badanna dhibaatooyin kala duwan u geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada xuduuda la ah waddanka Kenya warar hoose oo aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya howlgalka nabad ilaalinta ee midowga Afrika ee AMISOM inay ka codsatay in ciidamada Kenya laga saaro guud ahaanba halka ay dalka kaga sugan yihiin laguna soo bedelo ciidamada Eritrea si loo ilaaliyo nabadgelyada guud ee dalkeena hooyo ee Soomaaliya xiisadan ayaa timid kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay safiirkeeda Kenya u fadhiyay dib ay ugu yeertay halka safiirkii Kenya u joogay Soomaaliyana lagu amray in uu dalkiisa wadatashi u aado maalmo kadibna waxaa soo baxday warqad xiriirkii diblomaasiyadeed loogu jiray waddanka Kenya dhanka kale dowladda Kenya ayaa arintaasi ka jawaabtay iyadoona sheegtay in aysan ka filin dowladda Soomaaliya in xiriirkii diblomaasiyadeed ay u jarto maadaama ay sheegtay Kenya inuu xiriir wanaagsan kala dhexeeyay Soomaaliya amarro ayaa la dul dhigay gaadiidka muraayadaha madow ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedkaasi Jubaland maahir tabakale ayaa warka neegaya iyadoo amarro laga soo saaray gaadiidka ay ku xiran yihiin muraayadaha madow ee Bensalka loo yaqaano ayaa dhammaan gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka waa maamulka Jubaland waxaa la dul dhigay amarro ku aadan ilaalinta amniga wadooyinka maamulkaasi gaar ahaan Kismaayo taliska ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada ee Jubaland ayaa amar adag ka soo saaray gawaarida aan lahayn taargada isla markaana ay ku xiran yihiin muraayadaha madow waxaana uu sheegay in ammaanka magaalada ay lid ku yihiin sida uu hadalka u dhigay waxaa jira operation haddii Alla idmo ay bilaabi doonaan ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo bilaabmi doona beri haddii Alla idmo 8da subaxnimo operationkaas waa operation weyn waana digniin hadda digniinaha baan u bixinaynaa inkastoo digniintana aan u bixinay 100 goor hore waana ahayn markii ugu horreysay iyo markii labaad iyo markii saddexaad laakiin tan waa kama dambeys laga bilaabo saacaddan maanta aan la hadlayo waqtigan hadda berrito haddii Alla idmo subaxii baabuur dambe oo Kismaayo dhex mari doona isagoon taargo tirismataale iyo laysan lahayn waan qabanaynaa baabuurtaas aan taargada ku xidhan especially baabuurka taarg la-aan waa taargetkeyga baabuurkii aan taarga lahayn waan soo qabanaynaa waa la xareynayaa waana la ganaaxayaa weliba waa $100 oo ganaax $100 oo fine weyaan maaha markii koowaad maaha markii labaad maaha markii saddexaad maaha markii afraad aanu TV-ga iyo raadiyaha la kasoo in that case waa la isdhaga tiray haddii la isdhaga tiray oo ciidanka nabadgelyada wadooyinka aan lala shaqeynaynin oo amaamiirta aanu soo bixino aan la wari aan la qaadanaynin oon loo qaadanaynin series baa tomorrow insha allah baabuur magaalada maraya
ma jiro oo aan taarga lahayn, tirsmataalana lahayn, leysna lahayn. Waxaa kaloo dheer gawaarida tin ama u taqaanaan maxaa la tintiga ama muraayada peer peer sida u taqaanaan maanu maleyn muraayada madow dhowrtaas tintiga magaalada ma socon karaan, dee ma socon karaan, naagda ma socon karaan. Waan qabanaynaa iyana waan xareynaa waana ka jijeexin. Intaana kaa jijeexin iska jijeexdo. Haddii Alla idmo aanay beri subaxii 8 o'clock in the morning insha allah markaan soo tooso gaari tina ma soconaa magaalada. Muraayad beersalo madow maamulkayga meesha ka shaqeeya kama soconay. Digniinta horaan u bixinay haddana. Maahir Cabdi Isxaaq, raadiyaha ETV City, magaalada Jowhar. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay xilligii uu kursiga ku fariistay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxaa jiray daabooyin caafimaad oo markaasi loogu deeqay dad barakacyaal ah oo ku sugan isla gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta deeq kale oo xoolo ah ayuu bixiyey madaxweyne Lafta Gareen, kuwa oo loogu deeqay laamaha amniga ee ka howlgala gobolka Bay, gaar ahaana magaalada Baydhabo. madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta ku beegan u dabaaldega sanad guuradiisa labaad ayaa deeq geela ah waxa uu u qaybiyey qaybaha kala duwan ee laamaha amniga iyo dadka isbitaalka dhimirka ah ku jira. Saraakiisha laamaha amniga ee ciidanka xoogga dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa ka mahad celiyey deeqdan xoolaha ah. Deeqda ayaa waxaa mas-uul ka ahaa wareejinteeda wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. runtii wali eedeed may la raaseen aan dhawaayeen sanad guuri lamaad ee madaxweyne Cabdicaziis muddadiisa toog oo lamsan ka adin geeka, taasoo runtii hadiyad oo eed qaalin ah madaxweyne Cabdicaziis Lafta Gareen hagsadaqay iyo guddoomahay oo neef gaal ah oo runtii oo dadka dhamarka baalsan usaha hadiyay wali lahaa may la raaseen madaxweyne insha allah koo guddoomni jazaakallahu khayr iyadeeda mahadsanta. May aragday aan surugnaa munaasabad gaal lakaku wareejiya noocyada ciidamada kala duwan, taas oo ku koyti madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xasan Lafta Gareen oo laku xusaw sanad guuradii labaad ee maamulka Koonfur Galbeed xilligii doorashada madaxweynaha aan laka weynaayo waxqabadkii iyo muddadii usa arday xilkahay madaxweyne iyo agaasime iyo wasiir dowle may hal siin cadeen inii intasi ku guddoogni anoo wakiilku ah noocyada ciidamada kala duwan sida militariga, booliiska, nabadsugidda iyo ciidamada asluubta. Yagiga madaxweynaha may baan gorday inuu salaamaha amniga qaybaha shalshal duwan sida may buu ahaa qaybta lixdanaad, qaybta booliiska iyo qaybta may rais asluubta nabadsugidda iyo xarunta dhimirka may buu sukuurij may buu ahaa gaal oo usanka targa may buu munaasabada oo sanad guurada lamaad ha ku wareegi doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ha ku wareegiti. Marka insha allah may rajaynaya may rais in wada dabaaldeg fayle iyo sanad guuri wanaagsan may buu rajaynaya insha allah sanadkan sanadkii may rajaynaya may buu insha allah in ilaahay ni dirsi qaybaha shalshal duwan militariga, booliiska, nabadsugidda qaybaha amniga dhammaantii oo maybo waa geeka inii farxadda shacabka maal isla qaadayoon inii ardayda qayb ku nagadan maybo ku wareejiyaane xoolalanka madaxweynaha aan ka talagalay ciidamada qaybaha shalshal duwan iyo waliba guddoonsiyaane saraakiil ciidamada qaybaha shalshal duwan. Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, raadiyaha UTV City, magaalada Jowhar. Aad baad u mahadsantahay Abuukar. Isla wararka Baydhabo inta aynu ka bixinna, wasiirada wasaaradaha cadaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaa waxay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala gobolka Bay. Zakariya Cusmaan Cabdi ayaa warkan marka la eegaya. Wasiirada cadaaladda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ayaa kormeeray xabsiga dhexe ee Baydhabo iyo dhismaha xabsiga weyn ee ka socda dowladka magaalada Baydhabo. Wasiirada ayaa si wadajir ah u kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay kormeerka marka uu soo dhamaaday. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka may ku dambaytay kudib haddii usaha ku qayb galay aan ka talagalay kulankii oo
لنجتالا جالين أو لجدبال دجا سنة جوردي مدحين عبد العزيز رشيدي سكوري تي لمات ماينن أرجني إن فرصة فيلقط ما دام وقت سويري إن أو وزيرك وسحبوا قد بعض عدالة دولة جولات كونفرج البلد سفر كهور النهار ده بن سو إيه دن دنا يا فرصة أم وايني شو نفتيش فرصة أم واي لكن جاي كمان يسورة قالي فلله الحمد إن أو حبسي هور النهار باقنا محبستي إياه ربط يعني هنسي تليه جود كونفرج البلد أريمها أسلوبتنا سواني لجارة هذانا باقنا حبسي إسباي ودم بنتينا ربط كشلق هذانا هور مرض عدالة الكديري دول ولد كونفرج البلد إياه وحياةها ونكتوا أن دولة الفضاء الكبير منا كودعنا حفزك حفزك وزارة دولة ولد كونفرج البلد حبسيها لحي أي مجال هذا بيدابو waxaan kala soo booqanay xabsiga cusub ee ay wasaaraddu ka hirgelinayso degmada Baydhabo oo ah caasimadda ku meel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed mudane wasiir oo kaaga mahadcelinaya soo dhawayntaada qiimaha badan warbixinta waafiga ah oo ay nasiyeen wasiirka iyo taliyihiisa oo xaqiiqdi warbixin u baahan in si degdeg ah looga jawaabo arrimaheeda warbixintaas waxaan ula laaban doonaa xafiiskayga waxaan ula laaban doonaa madaxdayga sareysa waxaan ku dadaali doonaa in wax laga qabto hadday ahaan lahayd maxkamadaha iyo dhismahooda tayeynta garsoorayaasha زكريا عثمان عبدي راضيها اي تلفزيون سيتي جوهر هذا وما سنتي زكريا غدانا صاحب يال ويغينتا سوركي راضيها يو تي في سيتي انغو غوخا ايا سو سار هلكن ادي كلا سوتسينيي دغه فرسمده يو كاميرا دو واشاشا انتا اينو كوكل ميدونو وركان كيسه خغنا اسما دافنو